السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي صاحب يالكو سرواد أخبارات كي وقدم بيي فلانقين تنايو ديريد حالة ذها صومالي ذا بريغة دحيي سيقود عالمك أن هل كان يدين كغسو تبيني قضب ذا أن يدين هيا وحكم النقون دونا دولة فضرالك أو صومالي لان قدرته هنجباد أه إني قاضي صوت اللابو رنك هو ذا كدي مركي صومالي لان أي قلق الأمن الجلسي ديارد لغلها إسرائيل أو هوذا الصومالية كجرتي مرايكن كاسدي أن حالي إذن لو ذا قيب وحوو ذا قرشو حب الجوجين لو غهر قلين يقزا حوغيه أقدم بي أرنكاس إيه السببتا حكومة واشنطن أي أقادتي طلابة داس أي ندين سو قدبين دورا دولد دا برازيل نوحي شاكتي إن مدحوينه ذا أوسن كلابن دونين أيدين علوس oo walaba maalin ka hor u jeediyay maamulka Israa'il tan wararkii ugu dambeeyay dagaalka Brazil iyo Israa'il ayaan saaxiibyaal idin ahaa sidoo kale wararka maxkamadda ICJ da daacwada halkaas ka socota ee taariikhiga ah ayaan falanqeyn kooban ka bixin doonaa waa talaada 20ka bisha 2aad Febraayo 2024 markale saaxiibyaal soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa arinta dawladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland maalinkii hore saaxiibyal waxaan idin la wadaagay warbixin ku saabsanayd in maamulka Soomaaliland uu qalqal amni geliyay diyaarad Israa'il laga lahaa oo ku jirtay hawada Soomaaliya dad badan ayaa xilligaasi waxay warkaas u qaateen inuu ahaa war been abuur ah laakiin wararka aan halkan idin kaga soo tabiyo waa bogan madasha dhacdooyinka waa war xaqiiq ku saleysan waxaan ahaa ayaan filayaa qofkii ugu horeeyay ee warbixintaas idin soo gudbiyo markii dambe ayaa faahfaahinno ay ka soo baxeen hadaba hadda marka hay'adda dowlista rayidka Soomaaliya waxay soo saartay war saxaafadeed ay kaga hadlayso carqaladeen ay Soomaaliland ku hayso maamulka diyaaradaha ee hawada Soomaaliya waxayna ku guudisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin culus haddii ay Soomaaliland joojin weydo carqaladeynta maamulka hawada waxyar aan markii idin ka dabageeyo intina aan la soconin ka hor inta aan u gudbin hanjabaadan dowladda federaalka hal maalin ka hor hawada Soomaaliya waxaa soo gashay diyaarad Israa'il laga lahaa hawada markii ay soo galaan diyaaradaha waxay soo wacaan maamulka aan hawada ee Soomaaliya kadib markay soo waceen waxaa dhaxda ka qabtay telefoonkaas gaar ahaan qaybta raadiyaha ee isku wacan maamulka hawada ee dhulka jooga iyo diyaaradda hawada ku jirto xubno ka soo jeedo ama xubno fadhigood yahay Hargeysa sidaas darteed diyaaraddii waxay dareentay qalqal amni waxayna aragtay in dadka la hadlayo aanay ahayn dadkii saxda ahaa oo fadhiyay magaalada Muqdisho oo ah xarunta ama meesha laga hago hawada Soomaaliya sidaas darteed diyaaraddii waxay isticmaashay nidaam kale oo ay isku wici karaan kuba dhulka joogo iyo hawada sidaas ayayna ku baxsatay waxaana ay dareentay diyaaradaas qalqal amni maadaama laga weecin rabay meeshii u socotay meel kalena loo weecin rabay adduba dowladda federaalka arintaas maxay ka tiri waxay tiri laga soo bilaabo 12kii Febraayo 2024 waxaa dhacayay xadgudubyo hareer muxuu ahaa heerar kala duwan leh kuwaas oo ay ku kacayeen maamulka gobollada waqooyi Soomaaliya ee Soomaaliland taas oo ay ku carqaladeynayeen qadadka ay diyaaraduhu isticmaalaan ee dulmara qaybo ka mid ah hawada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ficiladan ayaa ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaala iyo kuwa caalamiga ah falalkan waxay qatar gelin karaan diyaaradaha iyo rakaabka ee isticmaala qadadka dulmara qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka iyadoo ay jiraan caqabadahan dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dulmara qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka kuwaas oo kala ah kow dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war saxaafadeed taariikhdu markay ahayd 13kii Febraayo taas oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba loogu xaqiijinayay badqabka duulimaadka hawada Soomaaliya laba dowladda Soomaaliya mar walba waxay digniin u direysaa maamulka gobollada waqooyiga Soomaaliya ee Soomaaliland si ay uga waantoobaan faldambiyadaas saddex dowladda Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa shuruucda duulimaadyada adduunka ayay soo saartay wargelinno kuwaas oo lala wadaagay dhammaan caalamka iyo hay'adaha ay quseyso laguna xaqiijinayay in duulimaadyadu
سي بد قب اي امني اه اي كمران هوادا قبلاداس يدو آني واح سامينا كوي يلانين عرقلادهان اديقي دوليست هوادا يدو اجران ديقنينهان اي تلابو ينكر لقادي اي مامولك قبلادا وقوي اي سومالي لان سي ودين فالدنبيا ديدن كرنكا شروع دا دوليماتك عالمكا هدبا يدو اي تاسي جرتو دوليدا سوماليهد وحي كباقصتي اي قادو تلابوين كوان كأذك يدو اتو رئيسا شعبك سوماليهد اي ديغانا داسكونول اي عدي كلا اي استعماشا اديغا دوليست رايدكا دوليدا سوماليه وحي دارينسان تاها ان عرقلادين تا اي وضان ما ملكا قبلاد وقويغا اي سوماليلان اي كوچيران قعماش الشعي سي اوفو شدان دانو هودا قرعان دولادا سوماليا وحي كدديغيسا سي سعشادا فالكان هدبا هدي اي سي سعودان تلابو ينكان فالدنبيتكا هاي لغو عرقلادين ايو دولي ماديادا رايدكا اي دول مرا قبلاد وقويغا تالكا وحي دولادا سوماليا يدو كحن كو قصبانان دون تاين اي قادو تلابوين اد ادق او لغو حقيا جون اي امنيا اي بدقب كد دوليمات كرايد كا سوماليهد او قدن بين دولادا سوماليا وحي شرعيغا لتيكسن دون تا عد والبا او كلو له فالكن قرعان صاحبيال ارنتان هدي دولادا سوماليهد اي وحكا قبن ويدو وحي هرسي دي كرتا دياردة بادن او دول مرايا سوماليا غارهان لنك وقويغا اي لكولمان ان قلقل دنك امنيغا لا افدوبان كرو سودو كالتانا ميل آن اهين ميشي او سعودين لووي عين كرو تاسيه او هرسيدي كرتو ان ديارد دا اي لونتو ان كستو حوغا اي قدو كاسنو ادوا دقيه واهيقاق دنك قزا ايان مركان فيرين ايا سيدي حالي ان اذن لووي داقي دولاد مرايكن كساحبيال وحا اي بلو دي قرار اي هرقين دونتو قولها امانك اي قرامد مدوبي سي لوهيرو حبت جوجين كوميل جارة ساحبيال وحبت جوجين كوميل جارة سي لوغا باقصدو دقال ام هولقل كدو عرفة ساحبيال ان مرايكن كلم قشيو حبت جوجين ويكو اتكيد بليهي لصورافي او لممر او قولها امانك يدونيين قرار نوعاس او كلاها اني ميل مريان لكن حبت جوجين رسمية اما حبت جوجين رميستيران مرايكن كوا اوكوهري ماني هدا ولو اوكوهري ماسين هاي حبت جوجين رميستيران لكن وحوسو جيدين ايا حبت جوجين كوميل جارة هل ارين درتيد ايو نقوان كانو قاتي ما دام بين يمين نتنياهو او مقل اللي اي هادا الكا بايدن بايدن مركا وحو اذيك سين ايا لو قد اذك او كلها اللي ازرايل او اه هي فيريا انجا دقالة ايدين سينا anaga idin siino la muxuu hay in hubka aad kula daga aad ku dhameeyneysan reer falastiin sidaas darted hadii hadalkeena aad caad u maqli weydeen ama aad caad u maqli weeyseen waxaan isticmaalayna markan awoodihii kale ee mareekanka u lahaa oo ah in xabad joojin laga dhaqan galiyo iqaza tani waa un mid kamida een digniin mareekanka uu diray waayo xabba joojin rasmi ah moosan soo jeedinin waa mid kumeel gaar ah marka Israel waxa loo diraya digniin afiriya wali mareekan aanahay superpower aanahay go'aan walba hadii aad diidan anagana dhanka kale ayaan idin ka soo mari karnaa marka een warar kala duwan ayaa soo baxaya laakiin een urbixin xalay wakaaladda wararka Reuters qortay ان مانتن الجزيرة يا حقي جنسا او يدونو شكتي اني هشي قرار كاس لديارين ايو ان حلقة لقين دونا ايان سلوقين الجيريا يدو حدوني سي تلادة ده مانتا اه اني هر لكتو قولها امانكا ان وربحين كو سابسن اما قرار كو سابسن ان دقالك لجوجيو ان كستو امريكن كو سن ربين ان دقالك ستو سلو جوجيو ان امن كو جيهيستو رنكاسي يا برازيل برازيل وحلقو صورمايا او الادة هاي kama laaban doonto madaxweynahooda hadal uu yiri maalmo ka hor madaxweyne Luiz Inazio Lula da Silva waa madaxweynaha Brazil ayaa wuxuu yiri oo isbarbardhig ku sameeyay waxa Israel ay ka wada qasa iyo wixii yahuud lagu sameeyay dagaalkii labaad ee adduunka oo waliba uu ku sameeyay Hitler ninkii loo oran jiray Adolf Hitler oo ahaa dictator dalka Jarmalka ee muxuu hayay hoggaaminayay inkasto Israel ay sheegtay in wax aan isbarbardhig ah aan lagu sameyn karin labadaas dhinac hadaba waxay Israel qaaday marka talaabo ah inay u yeertay safiirkii Brazil u joogay Israel waxayna ku amartay ay tiri hadii dowladada ay ka laaban weydo hadalka madaxweynaha Brazil Luiz Inazio Lula da Silva
وحو إسرائيل كيهاي محو هاي مد أنسو جلي كرين باسونا نانغراتا أن لو أقولين دونين إنو إسرائيل سوغلو إنتا سمرك إسرائيل مقشي وحي أويرتي سفير كيدي أجوغي إسرائيل أو إترسولابو كي محو هاي إسرائيل أجوغي برازيل نوي أو عضي أو حيتري وذا هذل أيان أرنتان كالالين هاي een hadii la soo tarxeeli karno isagana kulay wala eegi doona Brazil waxay tiri wax walba dhaco anaga kama laabaneyno hadalkii madaxweynaha uu yiri adbi isku adkeey ragas waxa weeye waa mid ka mid ah runtii in taageerida aan anaga arkeenin oreer Falastiin ay helayaan ku hagaag in arinta maxkamada ay noo soo socotaa balse warkan kale aan ka hormariyo in Brett McGurk nin lagu magacaabo oo isagu ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dhanka qaabilsan bariga dhexe qayb ka mid ah oo qayb aan rahay qayb ka mid ah ma ahan bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika ay waxa lagu wadaa in maalinta Britain ah uu u duuro magaalada Qaahira ee caasimadda Masar si uu halkaas uga bilaabo wada hadal ku aadan qaabkii loogu hortagi lahaa howlgalka dhaca Rafah hadii Biden hadii Netanyahu ku adkeystana qaabkii Masar ay arintaas uga jawaabi lahayd aqalka cad wali si rasmi ah uma xaqiijin safarkan laakiin waxa xogtaas helay warbaahin lagu magacaabo Axios oo iyada fadhigeedu yahay dalka Mareykanka oo leh Macag oo ah isku xiraha ama la taliyaha Biden ee dhanka Middle East iyo North Africa inuu marka hore la kulmi doono madaxa intelligence ka Masirdoonka ee Egypt Abbas Kamil ka hor inta uusan u doolin Israel maalinta Khamiista ah oo halkaas kula kulmi doono Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant. Dad badan ayaa saaxiibyan laga soo codsaday inaanay fahmin warbixin aan la wadaagay shalay oo ku saabsanayd maxkamadda cadaaladda adduunka kiiska bilowday. Hadda waxaan doonayaa si aad u jilicsan inaan kula wadaago. Maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa shalay bilowday inay dhageysato kiiska dhana Israel, kaas oo ku saabsan aad u dhageysa marka meeshan, kaas oo ku saabsan cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara haysashadeeda dhulka reer Falastiin tan iyo 1967-dii. dagaalka hadda socdo iyo meelaha ay hadda gacanta ku hayaan iska dhaaf daanta galbeed Qudus Tabari iyo qaybo kale oo muxuu ahaayey dhulka Falastiin ah ay xoog ku haysteen Israel oo xoog inay ku haystaan iska dhaafe dad yahuud ah ay halkaas xoog ku dajiyeen marka waxa hadda leeyahay cawaaqibka dhanka sharciiga ah ee arintaas ka dhalan karto ayaa la doonayaa in maxkamadda ay go'aan ka gaarto si kala markaan u dhigno maxkamaddu waxay dhigi doontaa hadii Israel sidan ay sii ahaato oo dhulkan ay xoog ku sii haysato waxa ka dhalan doona qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel oo muxuu ahaayey cawaaqib ah oo dhanka sharciiga ah waayo waa la isla ogyahay in Israel ay xoog ku haysato taas muranka ma jiro taas maxkamaddana way ogtahay caalamkana wuu ogyahay marka ha isdhihin tan iyo 1967-dii ma hadda la ogaaday in Israel ay xoog ku haysato dhulka Falastiin maya waa la ogyahay laakiin dhanka sharciiga laga hadlayaa arintan marka ani ahaan haddaad i weydiiso wax badan ay soo kordhinayso ma jirto laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arintan waxay cadaadis sii saaraysaa Israel oo maadaama adduunkii uu ogaanayo dad badan hadda ma oga laakiin adduunka markuu ogaado maxkamaddii cadaaladda adduunkana ay soo saarto amar ah dibka ka dhalan doona hadii Israel ay sii haysato dhulka ay xoog ku haysato dalal badan oo hadda taageero siinayo Israel ayaa waxooga ka laaban doona ama ka cagajiidi doona taageerada ay la garab taagan yihiin Yahuudda ma fahantid marka sidaas ayaa jirtaa bay leeyihiin marka inkasta oo Mareykan oo kale waxaas oo kale dhagjalo quma siinayo laakiin dalal waxa jirtaa waxooga iska dhexdhexaad oo hadii waxooga lawyer guudiyo ama lawyer hanjabo ama waxooga dhanka sharciiga ay arkaan ay isdhahayaan sharciiga ayaa bari idan qaban karaa
إن إسرائيل كدايا إن تاجريد أدلة قريب تاجنتين مادام محكمة دي سيدان تري مركا كنتون إلا بدل أيا قدبي عدايما أرين تاسكو سابسان وحانا إن محوها هاي لديجي سندونا دودو هوضا إلا إليح إلا باتن كبشن قولها لو دي هاي جمعية دو قرومها كبدا حيسو أيا بشي ديسمبر سنة كي لبدي يكون إلا بدي كعصة دي محكمة دا عدالة دا دونك إني إيكتو عواقب كالشرعية كده لانكرا هايس الشادي إزرائيل أدولك فلسطين أو يكون جرت قدس تبري عدسي قوله اللودين هاي وحكم إذا إلا بارو عواقب كالشرعية وحي قرمد مدبئ وقويرتي حد قدب حد قدبك جوكتا ده إزرائيل حق ذات كرير فلسطين أوليهين يغو آية كتشيغو ده كواسو يكم إدهين هايس الشو ديغامين تراكوب دادين إيو مقام كمغالي ده قدس انتاس انساحبي البرامي شوكو سؤال.